iyadoo maanta guud ahaan ba caalamu islaam oo dhan si weyn loogu dabaaldegayo munaasabadda ciida barakeysan ee ciidul adxa ayaa kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan gobolka cagaaran ee gebiley waxay isugu soo baxeen garoonka weyn ee timacade ee magaalada gebiley halkaas oo ay ku tukadeen salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaadul ciidul adxa waxaana tukashada salaadaasi bulshada reer gebiley kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga wasiirka wasaaradda warshadaha wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale aqoonyal Cali Maxamed Bile maamulka heer gobol iyo heer degmo salaada kadib ayaa masuuliyiintaasi oo shacbiga reer Gebiley halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa waxaynu hambalyeynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka oo qosimaha madaxweynaha golayaasha qaranka asxaabta qaranka ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaan shacabweynaha ee Soomaaliland meel ay joogaan ba munaasabada ciida barakeysan hadalka dheerayn mayno rutii qofka ficiladii maalmaha dhaweyn ka dhacay Gebiley oo kale aanu ku aragno inaanan cidna kala maragsanayn ma dheeran aanu ka sukuynin waalidiinta waxaan ugu diranaa waano iyo dardaaran caruurtani dee waalidiintoodii way joogaa waalidku inuu ilmihiisa ogaadaana waa daruuri weeye marka ugu horreysa walaalayaal ilaahay baa mahadle ina kulmiyey ciidda carafo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo ciid mubaarak kulligiinba aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la tukado magaalada Gebiley odayaasheedii dhalinyaradeedii rag iyo dumarba farxad gaara aniga ay tahay saakaan kasoo jarmaadnay magaalada Hargeysa anagoo jeclaysanay inaan la tukado reer Gebiley waxaan aad ugu mahadnaqayaa culimadiina wacdiday barakaat ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr alxamdulilah maalin weyno aad iyo aad uxiimo weye maalin laba ciidood ay isku beegmeen saa la sheegay culimadu inaga wacdiday iyo odayaashii naga horreeyeyba nabadgelyadu waa nabadgelyo aad bay qaali u tahay waxyaalaha aynu ku naaloonayna waxa kamid a nabadgelyada ree Gebiley dawa kaag jirano oo aan inta badan dhib badnayn bay ahaan jireen marka runtii waxaan odhan lahaa nabadgelyada ha la ilaashado intaa ka bacdi walaalayaal saa la sheegay aniga iyo aqoonyahanka iyo kinola soomaale iyo aniguba saaka waxaan kasoo tilmaamnay Hargeysa saanu idinla tukano ciidan xaqan idinla dareerno walaalahay la tukano runtii culimada gobolka salaadiinta cuqaasha waayeelka waxgaradka dhammaantii baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib waxaan farxadda la qaybsanaynaa gobolka Gebiley waxaan salaan idiin ka sitaa ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha wariid somaliland wariiga gaarsiiya shacabka gobolka Gebiley la tukanaysaan salaan qiimo leh iyo gudoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweynaha xisbiga mudane musabiix cabdi oo aanu salaa qaali idin ka sidno walaalyaa hadalku uu kooban yahay culimadii iyo madaxdii iga horreysay baa inoo dhamaysay waxaan u mahadcelinayaa ilaahay miisaanka xasanadka ugu daray sheekh xasan nabadgelyada soomaaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanta gobolka iyo degmadaba si wanaagsan bay hawshooda u wataan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmeyntaba waalidiinta dee waa lala hadlay dowlad baynu nahay marka ilmaha la xidhalayda masaajid buu ku jiray ayuha ikhwatul axibba walaalayaal jimco wanaagsan oo ciid wanaagsan balaba ufiisada waa laba ciidood soo maa maanta maalin jimcaa ma tahay ha waa maalin jimcaa waana maalin ciida waa ciid aladxa waa ciiddii weynayd ee muslimiinta saynu ognahay labada ciidood ee waaweyn ay dadka muslimiintii leeyihiin waa ciidda ciid ulfitriga iyo ciid aladxa labada ciidoodba waxay ka dambeeyaan laba munaasabadood oo waaweyn oo islaamka ku weyn laba rukni oo islaamka ah laba rukni oo arkaanta shanta ee islaamka ah laba rukni oo ka mida ayay labada ciidood daba dhacaan ama ay ka dambeeyaan ciid alfitr waxay ka dambaysaa markaynu dhammaysanno rukniga soomka ee aynu soo soona bisha ramadaan ayaynu ciidnaa ciid ulfitriga maalinta koowaad ee bisha shawaal ciid aladxa rugnigii shanaad ee islaamka oo xajka ah
ayay dadka muslimiintii gudanayaanna maalmahaynu ku jirro. Awa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba muuqaal maqalka caalamiga kelsan tv gobolka cagaaran ee gebile.